mas'uuliyaddu waa mid kaliya in xukunta naasa waa mid been badan dhulku waa fidsan yahay ma aha mid sida kubadii oo kale taa waxa naga saaciday inaan dhisno ahraamka Masar waa dinosaurka 2001 qarxidii 11 September waxa ka dambeeyay CIA oo soo qorshaysay Daesh waa mu'aamarad loogu talagalay caalamka Islaamka afkambiga dalka Turkiga waxa ka dambeeyay isla Erdogan naftirkiisa caalam ku salaysan mu'aamarado oo la aaminsan yahay iyo waliba caalamka waalida fikradda mu'aamaradu waa inaad dareentid in wax kasta ay ka soconayaan hareerahaaga ay yihiin wax adiga lagu gudan leeyahay taasoo ah in lagu qorsheynayo in dhibaato adiga lagu geysto qaar ka mid ah noocyada istifaacidda miirgalka taasoo u horseedaysa qofku inuu diido waxyaalo waaweyn oo dhacaya iyo aaminida shakhsiyaad iyo kooxo ku maleegaya oo sir ah arrimo aad u xunxun mabda'an mu'aamarada ayaa wuxuu ku noqonayaa qofkaagii dhibanaha ahaa in dhibaatadii iyo wixii aad aamintay aad adigu naftaada ku dhaqaaqdid kadibna naftaada aad galaafatid mustalaxan mu'aamarada ayaa waxa uu caalamku bartay dhamaadkii qarnigii 19aad waxa uu soo shaac baxay 1909 ninkii lagu magacaabi jiray A Johnson waxaase uu si fiican u soo shaac baxay markii la dilay ninkii lagu magacaabi jiray John F Kennedy madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka taasoo ay ku tilmaameen dadku in dilkiisu uu ahaa mu'aamaradaasina ay soo qorsheeyeen kooxda CIA aqliyadda mu'aamarada haddii ay suurtagal ku noqoto inaad dhex gashay aqliyadda mu'aamarada kaliya waxaad helaysaa saddex shay waxna inaysan iska dhicin bilaa sabab xaqiiqada waxa dhacayaana inaysan ahayn waxa ku muuqdo adiga iyo wax walba oo dhacayaana inay isku xiran yihiin wax walba ay leeyihiin meel ku dhamaadaan khudada ugu weynna ay tahay in caalamka lagu fasahaadiyo khidada kaleetana ay tahay mid naftaada in adiga lagu fasahaadiyo aqliyadda mu'aamarada ma tahay mid laga faa'iideysan karo dabcan waxa ay tahay mid laga faa'iideysan karo sida fircoon nabi Muuse alayhi salaam markii uu kaga adkaaday sixirolayaashii ushiisii kadibna ay rumeeyeen ilaahay ayaa waxa uu yiri tan waa mid mu'aamarad weyn ah waxa uu yiri ma waxaan rumaynaysaan anigoon idin ogolaanin wala haddaad rumaysaan waa mid la doonayo mu'aamarad in magaaladiina la idinka saaro mar dambe aan ogaan doontaan mu'aamaradaha casrigan cusub halka waxa ah Sisi waxa uu uga digayaa dadkiisa kuwa doonaya inay u mareegaan waxyaalo dhibaato leh waxaan idinka digayaa kuwa doonaya Masar inay ku xiliyaan adoonsiga u soo taga kuwaas waa kuwa shar badan halka waxa Donald Trump oo isagana waxyaalo fara badan laga hayo waxyaalaha laga hayana waxa kamid ah jariiradaha dalka Mareykanka soo daabaceen in uu sheegay in madaxweynihii ka horeeyay Barack Obama uu soo ku dhalan dalka Mareykanka Barack Obama waa cadeynayana waxa uu soo saaray shahaadadiisa dhalashada inuu ku dhashay Mareykanka waxa uu kaloo aaminsan yahay Donald Trump in uu sheegay in hawada qaaca lagu sii daayaa aysan kuleyl ka keenin adduunka waxa uu kaloo sheegay kumanaan kun oo kamid ah muslimiintii qarxisay daariga Mareykanka inay ku dabaaldegeen magaalada New Jersey ee dalka Mareykanka kaasi waa Donald Trump oo ogaaday in uu suuq u helayo hadaladiisa iyo mu'aamaradihiisa ugu yaraanba hal xaba oo ku faafta bulshada dhexdeeda maxaa keenay in fikradda mu'aamaradu ay ku faafto bulshada dhexdeeda inta badan dadka waxyaalaha ku sababa arintan ayaa waxa ay tahay waxyaalaha aysan tafsiir ka weeri karin ee ku adkaada sida la dagaalanka argagixisada iyo waxyaalaha rabbaaniga ee dhaca iyo waliba siyaasadaha iyo waxyaalaha isku cakiran dadkuna waxay u muuqdaan kuwa ku kala duwan arrimahaas waaweyn ee dhacaya taasina waxay keenaysaa si la'aan dadka dhinaciisa iyo waliba xagga caqliga tijaabi oo isku dar adiguna inaad samaysid sheekooyin cabsi leh si aad u ogaatin inaad wax ka bedeli kartid dadka intiisa kale waxaan laga maarmaan inaad daawatid su'aalaha aan weydiinay dadweynaha Masar kuwaas oo ka sheekeynaya waad aragtaa anagu waxaan ahay dad ma u malaynaysaa in jiraan waxyaalaha cirka soo dega sida nolosha cirka qaato waa laga yaabaa meelaha Mareykanka inay jiraan ma aaminsantahay waa laga yaabaa anu ma aaminsanayn laakiin Masar ma imaanba waxaan weli ma ku qasashay jawaabaha laga bixiyay su'aalahan waa tan waa mid xaqiiqo ah markay kugu adkaadaan waxyaalaha aad u weydid inaad ka jawaabtid ayaa waxaad gaaraysaa heer aad samaysid inaad isku aadisid waraaqo iyo waliba alaab si ay kugu soo baxdo in ahraamaadka Masar ku yaala ay dhiseen shayaal cirka ka soo degay ama noolayaal kale oo hawada ka yimid ama noolayaal jiri jiray oo baaba'ay sida dinosauraadka sida tijaabooyinka Federal Heiser iyo waliba Meyer Simmel kuwaas oo soo bandhigay fiidiyogan oo wax macna iyo tafsiir oo ku fadhiyo aan la aqoon aan la garanayn wax ka dambeeya arrintaas fikirka mu'aamaradu waa mid cadow ka ah bulshada oo dhan oo haddii uu faafo ma aha mid la istaajin karo waxaana soo dhisay rag ku takhasusay oo macallimiin ku ah iyo rag siyaasadahooda iskaga soo horjeeda ma ku fikirtay maxaad ugu adkaysanaysaa ragga doonaya inay kaa dhaadhiciyaan mu'aamaradooda oo keliya halkaa waxaa waxyaalo kugu kalifaya oo kugu adkaynaya inay kaga sarreeyaan afkaarta taasina waa bini'aadanka oo kugu yeeraya waxyaalaha ay aaminsan yihiin kuguna adkaynaya inaad ku xirnaatid waxyaalaha iyagu aaminsan yihiin ciyaaryahanada faafiya mu'aamaradaha waxay isugu jiraan noocyo kala duwan kuwaas oo cadow ku ah ummadda iyo waliba dadka kuwaasi waxay ka kooban yihiin kuwa la yaqaano sida mas'uuliyiinta iyo qaar kale oo fara badan oo aan la aqoon magacyadooda iyo waxa ay yihiin sida kuwa cadowga ku adduunka sida kuwaasi inay yihiin kuwa dadka wax dheer oo dadka ka caqli badan kana hanti badan kana mutadawirsan xagga tiknoolajiyadda casriga ah kuwaas oo aad u horumarsan caqli iyo waliba waxyaalo fara badan dadka dheer kuwaas oo su'aal walba ka jawaabaya wax walbana garanaya
ma tahay inaynu ka digtoonaano mu'aamarada iyo weliba waxyaalaha laynaga dhaadhiciyay? dabcan waxaasi waxa ay dishaa dadka, waayo waa sax inaynu ka digtoonaana. 23 kiis ayaa waxa ay ka dhaceen cusbitaaladaha kaasoo sababay dhimasho sanadkii 2016, sanadkii 2014 iyo 2005 intii u dhaxaysayna dalalka Australia iyo weliba dalalka kale ee qarbiga waxaa ka dhacday xaaladahan oo kale oo nafsaani ahaan qofku uu dhimasho gaari karo. taasina maaha xeelado ay adeegsanayaan qolyaha caafimaadka, laakiin fikirada xagga nafsaani ahaan ee mu'aamaradu waxa ay dishaa ama dadka jahawareerisa ku ridaa xaalad waali ah. sida sheeko lagaga sheekeeyo oo lagu yiraahdo qoom waxaa jira soo weeraraya adduunka kuwaas oo aysan ahayn in lagaga hortago ilaa awood xadaaf la helo. adiguna waxaad ku fakaraysaa inaad heshid mid lamid ah awooddaas oo ka hortagta, taasoo awood khaariqa oo ka baxsan midda bini'aadamka uu leeyahay. sida la sameeyay ayaa waxaa la ogaaday in marka aqoontaadu badato ay yaraato heerka aaminidda mu'aamarada. Joseph Orensky iyo Joseph Partner ayaa waxa ay sheegeen 42% daraasad ay ku sameeyeen in 23% dadka heerka jaamacadda aysan saameyn ku yeelan waxyaalaha mu'aamarada la xiriira. haddaba haddii aad tahay qof aysan saameyn ku yeelan waxyaalaha mu'aamarada iyo waxyaalaha la xiriira, cabsanin, waxaad tahay qof caqli badan. haddaba mu'aamaradaha iyo dadka ay saameynta ku yeeshaan waxaan u kala qaybinaynaa 3 qaybood. qofka koowaad ayaa waxay tahay qof aaminsan wax walba oo loo dhigayo in uu yahay wax mu'aamaraysan oo looga soo shaqeeyay, taasoo gaarsiisa marka dambe inuu aamino in aysan suurtagal ahayn in la iska dhiciyo. qofka labaad ayaa waxa uu yahay qof mu'aamarada geligooda dhanba diidan kana soo horjeeda wax walbana u arka inay yihiin waxyaalo jinni iyo kooxaas ku xiriiraan oo aan waxba ka jirin haba yaraatee. nooca saddexaadna waa nooc aaminsan jiritaanka mu'aamarada, kaasoo aaminsan in laga hortagi karo, la iskana dhicin karo, lana baabi'in karo. taasina waa insaaniyadaada dhabta ah. haddaba si kasta ha ahaatee mu'aamaradu waa mid jirta oo joogta, laakiin waa inaysan noqon mu'aamaradaasi mid adiga naftaada ku mu'aamaradaysa.